guddiga amniga gobolka bari oo shir degdeg ah isugu yimid xarunta maamulka gobolka bari ayaa shaaciyay sababta rasmiga ee ka dambeysay dabka ka kacay dhismaha xarunta ganacsiga ee fadhisame guddiga ayaa sheegay in fal argagixiso uu ahaa dhacdada lagu gubay shirkadda ganacsiga fadhisame ee magaalada tamboosaaso guddoomiyaha gobolka bari cabdirasaaq cali siciid shaadoon ayaa sheegay in duulaan argagixiso lagu soo qaaday ganacsiga magaalada boosaaso ayna difaaci doonaan shacabka isagoona uga tacsiyay ganacsatada shirkadda falkaasi lagu beegsaday goobta ganacsi waxaa saaka aroornimadii dhacay fal argagixiso oo fulinimo ah waxaa qarax lagu weeraray shirkadda fadhisame dhammaan dhismihii iyo alaabta oo laydnaga gubatay aad iyo aad baan nagu xunahay guddiga amniga gobolku waa ka howlgalayaa insha allah haddii lahno arrintaas awalna waa ka shaqaynaynay arrimaha amniga shacabku waxaan ugu baaqaynaa iyo ganacsatada inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka nabaqdin geli mayso in hadba meel la gubo waxa waajib nagu ah inaanu difaacno dalka iyo dadka iyo diintaba haddii ilaahidmo sidii aanu u shaqaynaynay iyo si ka badan baanu la dagaalamaynaa haddii ilaahidmo duulaanka lagu soo qaaday ganacsiga magaalada boosaaso taliyaha qaybta booliiska gobolka bari gaashaanla sare cabduqaadir jaamac dir ayaa ballan qaaday in tallaabo laga qaadi doono kuwa ka dambeeyay weerarka xarunta ganacsiga fadhisamo laamaha ammaankuna ay ku howlan yihiin waxaa dhacay fal argagixiso oo ka dhacay magaalada boosaaso oo ujeedkiisu yahay gumaadka iyo la dagaalanka ummaddan jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo ganacsigeeda waxaan uga tacsiyeynaa cid kasta oo wax ku noqotay waxaan rajaynaynaa in aanu insha allah bismillaahi kariim tallaabada nagaga aadan aanu ka qaadno cidda wax geysatay ama wax samaynaysaah waa cidda ku talagashay ummadda ta nolosheeda inay la dagaalanto waxaan rajaynaynaa meel kasta ay gasho ama kiiskaas uu nala galo inaanu daba joogno meeshu uu nala galana aanu ugu tegi doono insha allah bismillaahi kariim waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada soomaaliyeed reer puntland gaar ahaan reer boosaaso la dagaalanka lala dagaalamayo jiritaankooda iyo noloshooda iyo cirdiqooda in ay gartaan lana shaqeeyaan hay-adaha ammaanka sababtoo ah hay-adaha ammaanka waa waxa keli ah oo la og yahay inay ka hortegi karaan dadka la dagaalamaya nolosha iyo jiritaankooda la dagaalamaya waxa ay la dagaalamayaanina waa ay doonayaanina waa dad doonaya iyaga in ay ku xadgudbaan si buuxda naftooda iyo maalkooda iyo jiritaankooda iyo deegaankooda marka saas daraaddeed waxaan leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan hala shaqeeyeen laamaha ammaanka oo si buuxda hawla shaqeeyeen waxaan rabnaa inaan digniin yar u diro howlgallaan qaadaynaa waxaan samaynaynaa howlgallo aan ku sugi doono insha allah kor ugu qaadi doono ammaanka gobolka bari layskulana qaatay maantay oo shirka amniga ee degdeg ah uu ka dhacay xarunta gobolka ee magaalada waxaan leenahay bulshadu ha u diyaar garowdo waxaanu la dagaalami doonaa oo u digaynaa cidda aanu taargeed garayno garab siisa ama maxaan ku iraahdaa isku dayda inay la shaqayso waxaan uga digaynaa inaan cidina cid u doodin qof ummadda tan loogu tuhmay inuu ummadda tan gumaadkeeda uu qayb ka yahay waxaan rabnaa bulshadu inay qofkaa ka waantowdo oo cid u socota iyo cid u dooda iyo cid raadisay uu midna waayo waxaan rabnaa inaan insha allah bismillaahi kariim sheegno inaanu dadaal dheeriya bixin doono bulshada iyo reer boosaasood iyo ganacsiga waxaan ugu baaqayaa waa og tihiin qofa kan uu ku talagalay inuu idinla dagaalamo idinkaa laydinka rabaa ka tashigiina waxaan idin leeyahay haw baqinina qof fulaya oo doonaya inuu idinku cabsigeliyo intaas wixii qoran way dhacayaan laakiin aakhiradiina iyo cirdigiina ilaashada lana shaqeeya hay-adaha ammaanka ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo dhammaan waxaa laga wada shaqaynayay la dagaalanka sidii loola tacaali lahaa dhacdadii dhacday runtii alxamdulilah rabbil caalamiin waxaa maanta khatar weyn ahaan lahayd intaa in ka badan inuu saameeyo uu geysto laakiin waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo oo meesha uu joogay uusan dhaafin intaas waa ilaahay mahadi waa ilaahay baan uga mahadcelinaynaa laakiin hadda ilaa hadda waa lagu guuleystay waana la xakameeyey boos buuna fadhiistay dhinaca kale waxaa jiray dad dhintay dad ka sokow dhacday iyadana dhacday iyo gaari ayaa dhibashada iyo dhaawac maxaad u sheegtaa
way jiraan laakiin de waa shil lama saameyn karo ama lama meel dhigi karo dhacdada dhacday lama meel dhigi karo shilku waa dhaca shilku waa wax dhaca wuxuu ahaa gaari shaqeynayay oo leewar ku dhigay marka ka bacdina sababay in khasaare yimaado oo la wada ogyahay taasuna waa shil dhacdooyinka caadiga ah oo dhaca dheelaha aan iyada ku darsanayna looguma jiro kiisa kan muhiimadda talaabada aan qaadaynahay waxay tahay cid kasta oo kiiskaasi in la baaro la raadiyo cid kasta oo la galo ama lagu tuhmana talaabo sharciga waafaqsan laga qaado hagarna aan laga gelin horena looga qaadi jiray oo kuwa horeeto saanu kale baa dhici jiray lagu guuleystay qaybtood badan kuwaana waxaan rajaynayna in kuwa hore oo kale raaco kuwa hadda dhacaya in saasaan rajaynayna